marka ugu horeysa anoo ku hadlayaa magaca sagaalka guddoomiye gobol ee dowlad goboleedka Puntland, waxaan halkan ka direynaa tacsi jiraanya leh dadkii ehelka ahaa oo walaalaha ahaa dhimashadii labada dhanba ka dhacday. Waxaan leenahay jinna firdowsa allaahgii, ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta dhaawaca ah ilaahay ha u booga dhayo. Intaa waxaan raaca arrintaas dhacday oo dhacdada foosha xun ahayd oo dadka ehelka ah oo walaalaha ka dhex dhacday oo sangajabiye iyo saalaxmeeya ka dhacday, waxaan leenahay intaas ha ku ekaato isimadii, waxgaradkii, culimmadii, dowladdii, dhammaan waa lagu jiraa, nabadeen baa socota, haddana waa la wada jiraa. Waxaan kaloo rabnaan baa ku jeedino magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland waa caasimadii. Cid ka samayn ka dhasho bare ama dhaqdhaqaa kale ama kacdoon kale ma jirto. Magaaladu waa amni, amnigeeda waa in la adkeeyo. Waxaan baaq u direynaa cid alle ciddii isku dayda inay xataa aflagaado ka samayso ama cid ku dhibaatayso sharcigaa la horkeenaya talaabada laga qaaday. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa dhammaan goobaha in la furo, amnigoodana ciidanku waa ilaalinayaan, waa in amniga laga wada shaqeeya. Gacmaha ku jira oo dhibka wada dadka waa dad ehela, waa dadan kala go-ayn, waa dadan kala guureen. Waxaan leenahay meelidi kama bannaana, dadkaanna waa dhammaanaysa haddii rabbiinu, waana la heshiinaya. Waxaan rabnaa dhammaan waxgaradku inay arrintaas ka wada shaqeeyaan. Cid kasta amniga xilbaa ka saaran, waa cid kasta inuu meesha ku habboon uu ka istaago una ka qabto. Saxaafadana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna baaqa nabadda awalba ka shaqeyn jireene meel kasta gaarsiiyaan, dadkana wacyi